qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada ee gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay hotel Qudus ee magaalada Ceyri Gaabo ayaa ugu horeynba ka hadlay shirkadda Aslimayd ee iyadu beeyada ka iibsata oo beryihii u dambeeyay la sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay ka hor istaageen mashaariic horumarineed oo shirkadu u waday gobolka iyo dadka beeyada ka ganacsada waxayna odayaashan iyagoo ka duulaya arrimahaasi xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in sortaaga laga daayo shirkadaasi isla markaasina dadka mashaariicda u wada ay u fasaxaan taagarsan anigu ah gudoomiyaha uqaasha beesha Muuse Abqor Chief Cabdi Maxamed Cawad Faarax waxaan halka ku soo dhaweynaynaa shirkadda Aslimayd shirkadda Aslimayd marka run la sheego oo been laga tago waa shirkad qura ee beeyada iibsata Somaliland way jiraan shirkado magaca iska haysta oo iyagu dadka ku haysta anigu 10 kilo baan iibsadaa eeg haddii kolaylaha iyo in afdiil la deeyo isku mid maaha ma oran karana maqsinka in afdiil la haysta markan kolaysito marka dadku maaha qof wax qabanaya in loo duleeyo qof aan waxba qabanay waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliya indhaha isu kaaya qabanina tii galbeedka maxaa la oran jiray iliyara galbeed nimada naga daaya oo indhaha kala qaada oo ummadan lagu haysata beeyada marba hargeysa soo tuban in la leeyahay waa Ismaaciil Maydi iyo Geelle Carab beeyo war waxaa naga daaya qof kiilo iibsadaa ma jiro mana yimaadaan mana iibsadaan meelay marayaan ma arag waxaanu leenahay dowladdu cidda wax u qabanaysa dadka ee wax ka iibsanaysa ganacsatada yaan la iri haddii bahashu sideeda loo deyn waayona dekedu waa badan yihiin hadda waa la helaya dekedo kaloo laga dhufo boosasa dhinaca iyaga waxaanu leenahay dalka ha naga saarinin oo ha na qasbinin waxna la qabta chief caaqil axmed xasan saliid waxa weeye sambuur ah sambuur sheekh isxaaq waxaan leeyahay oo halkan aan isu soo taagay waxa na soo gaadhay in laga hor yimi ama la joojiyey ama muxuu ahaa shirkadda Aslimayd dadka waxay u qabatay wax qabad aad u badan dadku waxoodii laga iibsaday waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa dowladda in ay Aslimayd waxay la qabato mooyaane aanay waxba yeelin lana qabato hawsha sababta waxa weeye wax qabad weyn oo dowladda xitaa wax taraysa ayaa Aslimayd qabatay holihii nool abaaraha loo dhammaaday saa ula socotaa beeyadaasi dadku hadda ku nool yihiin shirkadaasina nin walba gurigiisa kaga soo iibsataa beeyadiisa iyo kiiloydiisa nin aan maanta barka dadka la danuhay ummadda iyo dadka beeyaysata dan yarta ahee maxaysatadaana danuhay dowladdana waxu qaban karin dowladdana wax la qaban karin inuu carqaladayo looma baahna shirkada waxaanu ka codsanaynaa dowladda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda anigoo ku hadlaya magaca beesha gahayle beeyada leh ee dadka beeyada leh anigoo ku hadlay waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba inay la shaqeeyaan shirkadda Aslimayd si ay u gaarsiiso dadka danyarta dadka maxaysatada ah si ay u gaarsiiso waxtarka ay u qabanayso madaxweyne madaxweyne cusub baa tahay dunida war uma aana lahayn hadda ilaahay saaxilka kuu dhiibay ilaahay ha kugu barakeeyo ha kugu adkeeyo haddaanu reesan agnahay bal hadamba gudhana soo jeedaani dulmiga aanu qabno iyo dembiga nala ka gelayo iyo sidan oo cuna qabataynayo bal madaxweyne mar gudh xagga yarasoo ilaahay baa kugu dhaariya balna soo eeg balada bal nimanka kan la leeyahay bal la leeyahay saaka yacni dowlad la sheegayo waxaan idin leeyahay waa qaab min xasad iyo qabyaaladda meesha taal de madaxweyne ilaahay ha kugu gargaaro xilka aad hayso amrigaaga ha barakeeyo awlaadaha ku barakay bal mar gudhayna soo jeedaan dulmigana lagu hayo anigu waxaan ahay beesha gahayle magacaygana waxaa la yidhaha cismaan cali ciise
ay tahay xagga dawladda iyo hadii ay tahay xagga reer baadiyaha shacabka xoolaha wataba waxay isku soo haray beeyadii beeyadii waxa la leeyahay halkii aanu waxtarkeeda iyo tabartaabadeeda iyo wax ku soo darkeeda ka rabnay waxa la leeyahay oo warku nagu soo gaaraya halkaa beeyadii wixii waxtari lahaa shirkadda leedahay asalmayd waa laga joojay waxaan leenahay xukuumad wey naga joojin waa hanoo soo deys waa ka wada dalaysan anigoo ah maxamed cismaan liibaan oo ka mid ah muqaasha habar jecle beeyadii wixii waxtari lahaa waa laga hortaagan yahay carqalad baa lagu hayaa waxaanu leenahay yaanala ka carqaladay ha loo soo daayo shirkaduna waxa weeye shirkadda beeyada tayaysay ee asli maydi la yidhaaho waxay ciriir baa lagu hayaa taa waxaan codsanaynaa in laga daayo ciriirka iyo isortaaga dee hay-adii waxtari lahaa haddii laga hortoogsado waxaad moodaa dee dadkiin la baktiinaya ay ka kooban yihiin dadkii beeyada lahaa ee gobolka sanaag feer ka maqani ma jiro maanta waa loo wada la dhanyahay kacdoonka ka yimi beelaha deggan gobolka sanaag waxaa sababeeyey oo ku kallifay inay halka isugu yimaadaan dhibaato shirkadda la yidhaahdo asli maydi oo ku suntan horumarka iyo shaqaalaynta rag badan baa ka sheekeeyay waxay qabatay anigu wixii la yidhi ku noqon maayo laase waxaan sheegayaa carqaladaha iyo meelaha dhibaatadu ay kaga socdaan kow xagga maamulka waxaaba ugu daran in la yidhi waajanan oo waa ina fadal iimaan iyo wasiirka wayaanka maxamed buuse diiriye oo ay ahayd meeshii dalka horumarka ku soo kordhinaysay geedka hoostiisa kaga iibinaysay debedaha geynaysay dadka lacagta horumarintaasii siinaysay horumarka ayaa la diidaya waagii hore waxaa loolan jiray ceergaabo iyadoo isku habsaantay waxaan leeyahay haddeer iskuma habsaamine dowladda labadaa nin baa u keenay dowladdu iyadoo isku habsaantay baan leeyahay iyadoo aan ahay odayaasha lix xabka haya faleenka kana mid ah mulkiilayaasha shirkadda asli maydi iyo dad kale waxaanu leenahay maadaama oo maanta xukuumadda ay ka furatay shirkadda asli maydi wax badan aanay gobolka sanaagu qaba sida garadag ceelef weyn cergaabo degmooyinka gudmo biyacas huluul dhuur cilaan ceeldibir iyo deegaano kaloo fara badan waxaa la waayey in ay dowladdu ka howlgasho tiyan iyo tii horeba laakiin mar kasta oo shirkadu usoo qaynshaarato sidii ay gobolka sanaag uga haqabtiri lahayd baayada aasaasigae ka jira sida waxbarashada caafimaadka horumarka kale iyo weliba waxlaqabadka dadka xabka iyo faleenka way diiday xukuumaddeenu xukuumaddu waxay ku astaysay inay tidhaahdo maalin walba qof iyo laba ayay u xidhan tahay waxaan ka yaabay xijigii oo in daweed calqalad lagu hayay iyo dhibaatooyin taas haddaan nahay beesha xijinayda ah ama beeyada ka hadlayno waxaanu leenahay beeyada iyo dhibaatooyinka calqaladha laga daayo beeyada xoolihii noolaa waa laga xidhan yihiin beeyadaan lagu hadhay waxaan ugu hadhay waa xabagta baanu ugu hadhay beeyadaasaan ugu hadhay beeyadii waxaad moodaa in nooguma haystaa waxaan leenahay beeyadii noogu haystaa bay u muuqataa waxaan leenahay annagu ninkaasa hore na mariyey beeyada naga iibsaday hore aanu deynka ka qaadanaa oo horumarkana siiya oo wadii qiimo gaarsiiyey oo ninkaasaanu annagu dee barannay oo naqaan oo wax laga iibsan jiray isaga haddaanu reer ceegaabo nahay anigu waxaan ahay caaqi baan ahay caaqilaanu sahaaro qaadano laakiin dadku doortay reerku doortay baan ahay musaaraysa ma qaato cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceergaabo